deegaanka biya cadde ee gobolka Shabeelaha dhexe waxa ka taagan xaalad adag iyadoo dadka deegaanka ay ku waramayaan in maamulka uu ku fashilmay wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ah ee dadka ku nool deegaankaasi dadkan ayaa isugu soo baxay gudaha deegaanka iyaga oo gubaya taayiro waxaana ay ka cabanayaan in laga qaaday lacag ku dhow $100 iyada oo loo sheegay in lagu dhisayo wadada balse sidii loogu talagalay aan loogu dhisin welina wadada ay tahay mid burbursan oo biyuhu ay dhaxeegaan dadkan ayaa sheegaya in maamulka deegaanka uu ka gaabiyay howlihii loo eegmaday wax garadka iyo dadka indheer garadka ee deegaanka ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabeelle in isbeddel lagu sameeyo maamulka halkaas ka jira isla markaana deegaanka loo magacaabo mas'uuliyiinta ay doonayaan dadka ee ka tarjumaysa baahidooda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay hoggaaminayaan mas'uuliyiin waxtar u leh bulshada balse deegaankoodu uu aad uga liito dhinaca maamulka iyaga oo dalbanaya in la dhageysto cabashadooda iyo baaqooda lagana soo jawaabo زكريا أحمد موسى تي في شبيلة مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا صعدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة